عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان يوارب سينيوس تاوي الكسر دوادا وركي حلق أنا رب سينيوس قد بضان كسر قاندو نوحا كمدا ورباهين تدلك كينيو وشاكتي إن مامل كبدلان كسهر جيدو مامل لمدا ولقهر قليو مقالدا اللاس عانود مدحونيو راي دلك صوماليا شريف شاق أحمدنا وحاو باقنا بيات كسو ساري علادا قبل كسول مقالدا قبيلة يحرون تا قبل كقبيلة لما تا وحا كدعي اسكو صوبح بلاران الكاسي او تاقر الوغو موجي إذا مدا قران كسوماليان دوان كسوبحي فريسي مدي جيد دهوري قبل كسول داود القلباسي واحي كمديهين ورقا يقا حلقان كسو دوادا كواس يكوا كلافا فاسن. Warbaahinta dalka Kenya ayaa wax ka qortay damaca kooxaha wanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ku doonayaan inay sameeyaan maamul hoostaga dawladda federaalka ee Soomaaliya. Wargeyska Nation oo ka soo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sheegay in aanu jirin sharci dah furan oo xilligan Soomaaliya u adeegsan karto hirgelinta maamul cusub oo ka hirgela magaalada Laascaanood, sidoo kalena arintaasi khatar iyo madax xanuun ku keenayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ka tallaabsan la maamulka Puntland. Nation waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu isku arko inuu leeyahay deegaanada Sool Sanaag iyo Buhoole dadka ku nool isaga hoostagan, sidaasi awgeedna aanu marnaba raali ka noqonayn in Laascaanood laga sameeyo maamul toos u hoostaga magaalada Muqdisho. Wargeysku wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu khilaaf dhex yaallo ilaa sanadkii hore oo Xasan ku guuleystay doorasho uu Dani ka mid ahaa tartamayaasheeda. Haddii dowladda Soomaaliya go'aansato furinta rabitaanka dadka kacdoonka wada ee Laascaanood Puntland, dabka ayay ku sii shidi doontaa, ayuu yiri. Ayuu qoray wargeyska Nation isagoo tilmaamay in aanay muuqan wax suurtagelin kara maamul laga sameeyo Laascaanood. Maamulka Puntland oo baritaara kooxaha hawanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa la sheegaa inay Soomaaliland heshiis ku yihiin in aan dhexdooda laga sameynin maamul. Madaxweynaha hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baaq nabeed ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo ku baaqay wadahadal lagu dhameeyo colaadda. Dagaalkan wuxuu qixiyay shacab badan oo xaalado kala duwan ku sugnaa intii uu socday. Waxaa ku dhintay dad badan oo waxba galabsan, waxaas oo dhibaato ahna waxay ahaayeen kuwa laga baaqsan karayay, ayuu ku yiri bayaan uu soo dhigay bogiisa rasmiga ah ee Facebook. Waxaa intaasi ku daray, maadaama ay dhibaatadu socotay in muddo ah horena baaqyo kala duwan aan uga soo saarnay, waxaan mar kale ku celinaynaa in dagaal dambe aanu dhicin. Dadkii guryahooda ka barakacayna ay dib ugu noqdaan colaadan lagu dhameeyo wadahadal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, labada dhinac ee dagaalamay waxaan ku dhiirigelinayaa in nabadda fursad la siiyo, miiska wadahadalkana lagu fadhiiso shuruud la'aan, annagoo fahamsan heerka xun ee colaaddu gaadhay. Haddana waxaa indheer garadka iyo istimada dhaqanka la gudboon inay u istaagaan sidii dagaalka halkiisa loogu joojin lahaa. Dadka deriska ah ee walaalaha ah ee weligood deegaan wadaaga ahaana loo heshiisin lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay qaadato doorkeeda ku aadan nabadaynta iyo heshiisinta labada dhinac. Waxaan ku adkaynaynaa in dagaal dambe aanu wiil hadda nool inagaga dhiman, caruur kale aan la agoomayn, hooyo Soomaaliyeed aanay aasay qaadin, loona ogolaado dadka shacabka ah inay guryahooda dib ugu soo laabtaan si nabad ah, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxkamad gaar ah oo ku taalla dalka Pakistan ayaa amartay in la sii hayo Ra'iisul Wasaare hore ee dalkaasi Imran Khan oo lagu eedeeyay inuu si khaldan u isticmaalay nuxurka dukumeenti diblomaasiyadeed oo sir ahaa. Waxaa lagu eedeeyay inuu faafiyay xog sir ah oo uu soo diray safiirka Pakistan u fadhiya dalka Mareykanku. Tan iyo markii xilka laga qaaday sanadkii hore, Mr. Khan waxa uu sheegayay in xilka xayuubintiisa ay ahayd shirqool ay ku lug lahaayeen militariga Pakistan, siyaasiyiinta ay isku hayeen, iyo Mareykanku. Eedeymahaas oo dhanna waxaa diiday dadka la eedeeyay. Xukunkan ayaa imanaya maalin kadib markii maxkamad kale ay laashay xukunkii lagu helay ee musuqmaasuqa. Mr. Khan ayaa sheegay in dhammaan eedeymaha lagu soo oogay ay yihiin kuwo siyaasadeysan.
magaalada gabiley ee xarunta gobolka gabiley ee Soomaaliland ayaa maanta waxa ka dhacay isku soo bax ballaaran kaas oo lagu taageeray ciidamada qaranka Soomaaliland isku soo baxan ayaa waxa ka qayb galay boqolaal qof oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkaas ku nool qaar ka mid ah dadweynaha oo halka ka hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyay inuu ciidanka qaranka u fasaxo inay talaabo ka qaadaan kooxaha ee ku sugan magaalada Laascaanood sidoo kalena waxa halkaas ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Umar Cabdi waxaana hadaladiisa ka mid ahaa Allahu Akbar Allahu Akbar Soomaaliland ha guuleysato ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ha guuleystaan ciidanka qaranku ha guuleysto shacabka reer Soomaaliland ha guuleysto shacabka reer Gabiley ha guuleystaan walaalayaal maanta waxaynu u taaganahay oo aynu cadceedda u taaganahay oo aynu beelahdeenii uga nimi inaynu moralka u dhisno oo taageero u muujino oo hambalyeyno oo u ducayno oo aynu muujino inaynu dhiiggeenna u huranno garab iyo gaashaanba u nahay ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee aynu ku naaloonanno ugu horreyn waxaan leeyahay ciidanka qaranka intii dhimatay ilaahay ha u naxariisto ee qarankooda iyo dadkooda difaacooda u dhintay qoysaskoodii ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo inta xanuunsada see dhaawacana ilaahay ha u boogadhayo ilaahay caafimaad ha siiyo inta maxaabiista ee cadowga gacanta ugu jirtana ilaahay ha ka soo furto ciidanka qarankana ilaahay ha u suurageliyo inay iyagoo xor ah oo caafimaad qaba ay gacantooda ku soo celiyaan waana ku soo celin doonaan insha Allah walaalayaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee xooggoodii oog maanta uu joogo waxaanu annagoo shacabkii iyo mas-uuliyiintiiba leenay waanu idin hambalyeynanaa waa idinku barbar taaganahay dadaalka qarankiina ugu jirtaan duurka joogtaan dhibaatada ku sugan tihiin inta yar ee idinku dhacday waa nimcada nusqaantiin Soomaaliland xooggeeda qarannimadeeda iyo guulaheeda isdaba joogaaba cidid afri kari mayso dadaaladaas samaysan cidid afri kari mayso waxaanu doonanaa maalintaasi nusqaanta noqotay inaanan ida jab idinku keenin ee aad ka sii qaadaan dardargelin iyo dhiirigelin idii fududaysa inaan xadkii qaranka aad soo xidhaan taana waanu idinku ognahay geesinimada waxaanu halkan idinka soo diranaa hambalyo waanu idin garab joognaa caruur ciroole iyo haween maamul dhinac walba diyaar maanta waxay u yihiin inay dhinaciina iyo garabkiina istaagaan hiil iyo hoo naf iyo maalba runtii idin la garab joogaan hambalyada iyo taageeradaasaanu idiin soo diranaa daawad qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arabsay News intayna warkaa walamid ku kulmi doono nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma ka mid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu uu jaban yahay waddanka gudihiisana diyaar kugu ah hore u gaad warshadda Bordery Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqeysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay hore u gaad Bordery Mills duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa gaar ahaan deegaanka Abaarsa